قدوميها قبلك سرر أحمد علي نور مدوينك يودن بيسي سفر كمرية دقموينك يتولوينك قبلك سرر أيام أنت سفر حقيق هذه ساكوتة دقمدة دانان وبغول يسيدتا كيلومتر لنا عو قويك قطوصن مغالة عينة با وفدقان وهو قامنا يا قدوميه أيا سفر كودا كبلا بي ديقان كقر قرد أيوار بحينا كده قيستين ضياشة يا معلمين تديقان كقر قرد قدوميه وحكدا واجيين حكومة دهان ديارو يهين إن أي وحي كان كودا ديارو ليهين برشادة shacabka gobolka Saraar ay taa kadib waxa uu gudoomiyuhu amba baxay degmada Dhanaano oo si ballaaran ugu soo dhaweeyay maamulka degmada Dhanaano ardayda dugsiyada iyo haweenweynaha degmada gudoomiyuhu waxa uu kulan ballaaran la qaatay maamulka degmada Dhanaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeen gudoomiyaha degmada Dhanaano Maxamed Furre ayaa ka dhawaajiyay shacabka degmadani badka u taagan yihiin madaxdooda xukuumadda ka codsaray in la soo gaarsiiyo baahiyaha ka dhiman degmada maadaama ay tahay digreeta madaxweyne ugu dambeyntii waxa soo afmaray waddan gudoomiyaha uu dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay gobolka Saraar Axmed Cali Nuur waxana ka mid ah hadalladiisii sheekh gabi ahaantii dadka gobolka uu galo oo aan meel gaar ah ka iman markii hore waxaan idin ku dardaarayaa haddii degmadan Dhanaano tihiin in aad idin goorta markii hore isku tiirsataan kale uga yimidna ma jirin waxa weeyaan waa inamada ay yareer iyo hablahaasi oo aqoontooda iyo cilmigooda lagu dadaalo kuwaas unbaa berri kuwa wax qabanaya waddanka noqonaya kuwaas unbaa noqonaya kuwa madaxda iyo wasiirada iyo gudoomiyaasha iyo gobollada iyo meherada noqon doona haddii kuwa lagu dadaalana mustaqbalka maanta Dhanaano iyo degmadu waxay noqon doontaa mid aad iyo aad hore u martay kuwaasi waxay noqonayaan ummadda kuwa hagi doona ha isku soo wadoba safarkan kormeerka uu ku marayo gudoomiyaha gobolka Saraar deegaano badan oo ka mid ah gobolka Saraar ayaa ka muuqata abaaro aad u xun waxa kaloo gudoomiyuhu kormeerku tagay deegaanka Badweyn safarka gudoomiyaha ayaa waxa ku helinaya gudoomiye ku xigeenkiisa Ibraahim Jaamac Maxamed iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Jamaal Cabdi Jaamac Maxamed Bashiir Nuur Greeg Home Cable TV Caynabo